خساره كسو دمشو في داوع iyo mid kale oo maadiyo guriye dumay aadiyad iyo hanti kale way jirtaa oo burburtay laakin anuu programkan ugu ma talagalay inaan ilaado intaas aad dhimashaa dhinacan intaas aad dhaawaca aadiyad intana waayo labaduba waa laba Soomaali laba Soomaaliyeed aadiyad marka laba dhinac oo Soomaaliya ayaa kuwan intaas ka dhinteen kuwaas intaas ka dhinteen macna ma sameeyso waxa ma sameeyso dadbi laakin macna u sameeyso xagaa imsa ka dhimatay xagaa imsa ka dhimatay dad badan baad intay labada dhinacba naxam dad badan baad dhaawacmay laakiin culaysku wuxuu fuulayaa markasta ha cida weerarka lagu yahay sax waxa weerar lagu yahay gobolka Sool sidee loo aragno oo ciidamada Soomaaliland ay weerar ku hayaan laba maalintii labaad sidan sheegnay ay ku hayeen hey marka inta la isla dhaafay xabadii la isku tuuray iyo foolka foolki loo dagaalamay sax ayaa waxa la maraya ha in madaafiic lagu garaaco magaalada iyo BM iyo iyo BM iyo marka si cadowtinimo ah ayaa oo binaannimada ka baxsan aadiyad oo Soomaalnimada ka baxsan haay oo xaq darro ah ayaa ka socota meesha oo hadana xaq darradi ay dad ku dhimanayaan naxam ayaa meesha ka socota ya allah wana rajul aan meelo ay magaalada aad ugu dhawaayeen buurta sayidka iyo xabaalaha iyo laascanada eeriyada haay ayaa wararka sheegay in laga saaray ama laga aan dhigay aan hub culus ayaa sidaan sheegay ayaa lala dhacayaa meeshaas haye isbitaalkii qayb ka mid ah ayaa la dumiyay diginta yaa allah wana rajul madaficil la ridayo hadii ay dhacdo badriyo in iskuulo iyo isbitaal lala dhaco ama la beegsado haye marka binaadnimo ma jirto ma jirto ha binaadnimadu waa laga tagay qaybta xayawaanimada ayaa la galaya ayaa la galaya marka aadiyad waana la galay sax dhimasho timi haye qaxba yimi sax xabad aan cidna loo aabayeelin ha iyo madaafic ciyaal ku dhacaysa ha wuxuu yahay xataa maskaxdaadu inay shaqeyso madfacna ridaysa ilmaha dilay dumarka inaad ka fikirtid inaad ka fikirtid wasiita qotraahid sabab aynu waxa ugu dhirano haaniyo ta inoo muuqataba wasiita wallahi waxaan imka laas aanu laga doonayo ha ilaa hadda laga midha dhalinayo waan garan laanay ma jirto aad iyo wax muuqata ma jirto waa dhibaato aan inta wala garan waayay hey waxa la bartilmaameedsaday ha oo dhaqanka Soomaalidana aad ugu xun ha laba nin oo kamida 13 gradada beesha lulbahantay aad iyo aad ayaa aad loo beegsaday sax laba nin hey labadaan nin waxa la doonayay doraadba in la kharajiyo saacadoodan gal laakin laakin tii ilaahay baa laabay haadi marka labadaan nin ha madfac lagu agdhufay wax kasta lagu weerar lagu qaad sax guri meeshii ay iyagu deganaayeen laascanood ka deganaayeen nimanka ilaalinayo awrba loo soo xulay oo niman khatar ah ayaa la marwaayo difaacay aad iyo aad markaa kadib baad labadii garaadna sidee meelo kale oo istaraatiiji ah loogu bedelay ayaa la geeyay hay iyaduna dhaqankii dagaal iyo dhaqankii Soomaalinimo iyo Islaamnimo ka baxsan tahay in garaado la israado la isku dayo in la dilo waa xeb dadka dagaalamaya waa ayaa hadaba markaasay suudinaan ku hoosan garan lahayd muuse biixi madaxweynaha Soomaaliland wuxuu ku tilmaamay argagixiso argagixisada waan sharaxi doonaa dadka dagaalamaya waa dhalinyaradii magaalada ee hay iskuulka dhiganaysay qaarkood ay ka baxeen shaqaysanayay oo magaca SSC ku dagaalamaya SSC waxa weeyaan Sool Sanaag iyo Cayn sidii SNM iyo USC iyo loo soo gaabiyey ayaa magacooda sidaa kusoo gaabiyey sax dhalinyaradaasi ma waxay doonayaan burcay inay qabsadaan ma waxay doonayaan Soomaaliland inay burburiyaan ma waxay doonayaan ciidamada Soomaaliland inay dhameeyaan intaa midna maaha midna ma doonayo dulmi ha ay diideen oo ay ka dagaalamayaan naxam magaaladii aad deganayd haay oo inta madaafic lagu soo dhaco ha marka aad iska celisid lagu oranayo ha argagixisaa tahay oo magaaladaadii taas ma dhacaysaa iyo magaaladaadii oo lagu leeyahay waanad ka baxdaa waa laba arrimood oo isqabalin iyana waa arrin kale oo aan isqabalin dhibkeeda aad iyo aad intaa ma igahaysaa si fiican dhalinyaradan ha marka dagaalku bilaabmo ha waxaad moodaysaa maaha dad la abaabulay loo oray kaalay dagaalmo way bilaabantay halka madaafiic ugu soo dhacday meeshii bay ku yaacayaan nigu loo dhufaysayaa ayagu horay ka galay qoriga sitoo nooc u doonaa noqday aad iyo aad
waxaan moodaa markaa sidii lacag loo qaybin oo la yiri oo kale qofkii gala lacag baa la siinaya. Aad iyo aad way ku yaacayaanba. Way ku yaacayaanba. Waxay wada tababaray. Marka sidaa loogu yaaco qofkaasi dhimasho ka baqi maayo. Haa, uma laabna. Wuxuuna u arkaa inuu si xaqa ku dhimanayo. Marka xaqiiqda laga hadlo. Haa, xaqba ku dhimanaya calaamada. Ninka caynkaasa marka jees u tiraahid waa argagixiso. Haa. Waa meel ka dhac. Weyn. Aad u weyn. Haa, wallaahi. intaana waxumaay si fiican baad fahantay intaana waa ka haya dhinaca bini aadnimada ha ayaa aad u liidata waxyaabaha ka dhacaya lascanood waan arkay biyihi baa laga jaray maanta layrkii baa laga jaray oo korontadii telefoonadii oo shaqaynaya iyo saadadkii wixii lagu soo shubayay ayaa somaliland ku tala jirtaa in ay iyagana ka jaraan intaas markay dhacdo dadka caynka marka loo galo ciqaab halkaasa oo aanay galabsan oo aanay kaa mudnayn aad iyo aad iyagoo maqiiqan bay kusoo galayaan hadii uma laabnadii taastaa ma tahay ha laascanood xilligan waxay u eg tahay kayf xilligii ruushku kayf caasimadda uu garaacayay ha wixii ka dhacayay laakiinse marka xaqiiqda laga hadlo ninka ciidda iskale nacam ciidana ma dhaqaajin karayso cid dhammayn kartaana ma jirto cid dhammayn karto habayrata meesha soomaaliya ha waxa ficnaada horta inay kala adkaato soddon sannadood weli lama kala adkaa may dema cidna cid kama adka ha waa brej ko haddii la ysraahdo beel ama reer hala dhameeyo soomaalida ciddii doonaysaa ku jirtee iyana lama samayn karayo lama samayn kara di haddii taasi jirayso nindwonkii baa qulooyin yaryar iyo la dhammayn lahaa laoran kuwaasaynu ka takhallusnay lagu yaaco ilaawan xarisa berga ciidba kama harin haadii ciidba way dhammaatay xabad baa ka hadhay meelahaas ku nool kuwa ugu yar haye lama dhaqaajin karaya daad iska dhaadhicisid qulaa la dhammayn karaya ma dhammaanayso iyana ma dhammaanayso aad iyo aad dadku way qaxeen nacam ilmo yaryar haye iyo hooyooyin ha ayaa wadada cagta saaray ina lilaahi wa ina ilaahi oo qofka dadka qaarkii damiirku ha dadka qaarkiina damiirku wuu gubtay aad iyo aad qaarna damiirkoodii baa shaqaynaya nacam haddaad aragtid berigan idaacadaha waxaa ka shaqaynaya ha ayaa bedelo markaan waraqaha qaarkood akhriyayo ha ayaan ilmayn jiray hay markaa gabdhaha nala shaqeeya ayaa mid ka mid a xoran jirtay ha warqadaa cali hawo dhiibina taa ka ilaaliya islaan uurlaa la dooxa iyo markaasa kaare la mariyo waxaa maarta marka damiirkaagu markuu nool yahay ha waad ka daqanaysaa waad ka damqanaysaa aad iyo aad dad aan damiir lahayn ha oo damiir ka dhintay oo damiirkii ka dhintay ha ayaa waxaan samaynaya nacam waayahay arrimahaas oo dhan ba haddaba laascanood ka jira dagaalkan uma eka dagaal halkaa ku joogsanaya oo xal laga gaaray aad iyo aad garaadadu waxa ay soo saareen go-aankii gaareen go-aankii gaadheen ha iyo dadkan dagaalamaya dhallinyaradii sida ugu riyaaqsan yihin wixii garaadadoodu soo saareen aad iyo aad ugu hanuunsan yihiin iyo rabitaankooda ha wax dembiya oo ku jira ma jirto haba yaraatay ma jirto haadii gurigaa dembi nimankaasi ay galeen ha ubaad dhegeyso ha qodobada waxaa ku jirta ha oo ninkii garaadle uu garanaya nacam ciidamada soomaaliland markay naga baxaan naga dhammaadaan ha wixii wada hadala diyaar baan waan ogolnay taraganimo may odhanin ciidamada soomaaliland ha naga baxaan hana daayaan dib dambana isuma naqaano may odhan may odhanin aad iyo aad qof waxaa la eegaa qoraalku siduu u qoran yahay nacam dadkana waa aniga hore u sheegnoo nidhi waan break la siiyaa sax chance iyo fursad la siiyaa aad iyo aad dadkan maxaa laga doonayaa marka la isweydiiyo ha soomaaliland xitaa kama jawaabi karto wax alaale waxay ka rabaan ma yaqaaniin dee qasab lagu raacna hadduu kale qof kuma raacayo qasab xoolaha maarata neef ha orgi haddaad iminka ku xidhid xadhig ha oo israajiid uu taayirada aasto ma jiidi kartid madaxna hoos u dhigo ma jiidi karto ma jiidi karto saylada hay geynin hadduu ku idhahdo neefka ha waa waan arkay oo saa loo jiidiyo ha waan arkay wallahi marka bini aadamka ha xoolihii bedrow ayaa diidan iyada saylada haadii biniaadam noolna maxaad umanaysa macdala dadkii nool noolaa inankan dagaalamaya hay iskuulka dhigtaan hay scholarshipkii baad u diiday ko wiil aad adero tahay ayaad siisay ayaad siisay wuu arkaa ha waa dulmi inamadan dagaalamaya s s a meesha marka ordaya ha shaqooyinkii aad magacan ku qaadanaysay soomaaliland ha ayaad u diiday nacam ciyaalkaagii baad siisay waa dulmi waa dulmi ha intaad magaaladiisi ugu timi ha baad adeerkii dishay oo aabihii dishay ood ugu sheekaysay ha qolo argagixisaaba ayaa waxaad dilaysa waa dulmi iyaduna
إين ودلمك أذيت مركز دلمي جاس وأن ميلر دقين وأن ويل قد لي ستة نقل أورن وردين ما كويلو دول فوشنا هؤلاء من كدقينه كدقنو أذيت ده كن ده ولا على وقع على وأن كلام مار من أو أن مش كدقين وياني هاي هل كان لقي مي أجينا دلمي جي هر اللوع عبنا شري ها أيه وده بقى أو حزبرا لاي حزبرا محرحري حزبرا نرشي diyaaradno u garaacay ha ti oo aan laga weynaan oo aan laga waayo arkin ha oo iyadii oo laba laaba ha ayan bal samareen wa casriyeen iyadoo bi casriyeen marka waxa shalay diidareed baa dadka ku qasbay samaynta oo tumeeshi taariikhdaas ha aya qurmiisa naam taariikhduna wax laabi kariya ma aadiyad ila hitler ha wuxuu u sameeyay ha ayan ognahay ha ti meesha horta waxa ka socota حق درو أنت هذا نعم الله حق درو يظلم مركز سوى حرب كده عيسات وتكون سوق عادينا وحوي إلهين وقارك ها والله إن الله وإن الرجل أنت هسي ها وأنت مكاهي يعني.